gaaladan oo amhaarada Ethiopia oo kale wax naga difaacay aan helayno cadaw kood oo qabna asaga waa walaa soo saaray tartii shidaal oo muddo dheer qaadanay anaga dhexliga aan ku jirnaa 20 sano iyo wixii ka dambeeyay maqeeb waqtigaas inaan gaarin horta Allah hadii soo turki jir leed Soomaali ma jir leed Ethiopia oo qabsileed macnaha laakiin saas ay tahayna anaga ma kiin leen waa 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 dad ilaan sidoo laakiin waa saaxiib kaliya oo turki waay waan soo dhaweeyaa waxa leedahay ordigaad inta uu jiro ka faa'iideysta leedahay Soomaali ordigaad inta uu jiro laga faa'iideysta warkayga si fiican u fiiriya leedahay inta ordigaad xil haayo oo turki joogo Soomaali waxaan leedahay dowlad Soomaali waxaan leedahay ka faa'iideysta waa soo dhaweeyaa neew ceelashaan ka soo boobtiya leenahay anaga sidii la jiraanahay anaga oo duqowli waxa ina soo saartay marabna waxaan dhinacyo u kalbaxnaa rabnaa anaga hadda wax kasta oo cuni karna waa cabi karnaa anaga inta hadda wax kasta cuni karna waxaan noo soo saaraa marka anaga aan duqowno ilkaaga daataan inta shidaal loo soo saar lehdeed had ilkaa wax ku inaa qabnaa wax kasta oo cabi karnaa maana farijoonki afar dhac loo dar marka waxa la leeyahay shidaal kale soo gaarsiya saa u cayilda dafoorada hore fiiriya nafaq laana waa booyid hatta iska ma loo kabixi laaray marka dhawdi hadii shidaal la qabo ognaa wal noolaan doona hadii ilaahay noo lagu gaarsi xitaa hadii anaga aan gaarnataa dad noola gaar doona Soomaaliya furtiga waxaan leeyahay dowladda koowaad oo Soomaali inay wax u qabtaan oo daacad u ah waa taageersanahay Soomaalida war badanaa ku jira laakiin waxa waaye sideeda cudowgaadi eelgaad inay kala garataan la rabaa Turkiga waa Soomaali waa ehel waaye ma cudow maaha waxa waaye meesha aan naga soo qaadeen halka aan taalnay oo waddankan ka soo qaadeen waa la ogyahay marka turki waxaan leeyahay soo dhawaada waddankan difaac ilaa ciidamo oo difaacaysa oo soomaaliya leedahay laga helayo waddankan difaac oo dagaalii soo saar oo shidaalka soo saar uniga u baahan anigaa u baahan adaa u baahan mootalaha ama nin odaya moota wadaaya waxaan rabaa inay shidaalkaas aan shaqo ka helo oo waddanka laga soo saaray waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed oo meesha joogana inay shaqo laga siiyo rabaa shidaalka la soo bixinayo turkiga inuu soomaaliya difaaco waa soo dhaweyna aadan u taageera bini aadan waa horta inay dhibaato ka timaado macquul waa inay dhibaato ka imaanna macquul waa laakiin hadda caqabada hadda la haysato yaa ayaa ka weyn inay dowlad nagu soo duusho annaka oo qarankeena oo aan waxba iska difaaci karin inay qaar nagu soo duusho inay ayagana difaacaan aadan soo dhaweyna laakiin iyo waxaa isweydiin mudan shidaalkii waa la qoday haddii shidaalka hal qabiil oo qaato yaa ka mas'uul ah yaa ha hal qabiil shidaalka hadii oo qaatay ka masuul horta ayda su'aashaas la isku haystaa okay maxaa u baaqay mana dowladda dowladdu waxa u baaqa budgetkii ee dadka shidaalka ay ku qaybsan lahayd ma haysaa ayda horta ya budgetka hal keen shidaal la qoda hadoo shidaalka hal qabiil la oo qoto oo anakana iska baahanay maxaa la sameeynaa marka way qabiilaha waa weyn la shidaalka ma ayaga la qaadanaa qabiilaha hoos waa ahaadeen miya saas waa sheekada waxnaas soo fahmay aniga dadba macnaha loogu wareejiyo turkiga waxa waaye caqabad noo yimaada banaanka oo sida dowladda Ethiopia oo nagu soo xadgudubtay oo Soomaalida damacaysay inay baddeeda ka qaadato marka waa garab weyn waa heel waalimo oo maxay ahaato noo soo heeliyay baddeenana waxa waa waxay ahayd meel xaq mareen ah oo waa aragtay ganacsigeena ayaa maxay ahaato dhibaato ku jiray oo ba maraakiibtii wax keeni lahayd waddada loo taagan yahay burcadooda waddada u taagan marka anigu waxaan bisleeyahay waxaa loogu fiicnaanayaa nin walba oo badda soomar lahay badda soomaaliya maanta waxay noqotay bad la isku hanlayn karo ammaan ah oo cid soomaraysa aysan jirin haddii ay tahay wixii kalluumaysiga sharci darrada ku kalluumaysanay hadday tahay mucabadadii hadday tahay maxay ahaato dadka amniga ka faa'iideysanaya oo hubka sharci darrada soo gelinayay oo amni darrada ka faa'iideysanaya marka waxaan leeyahay dowlad turkiga waa loo baahnaay 10 sano waana laga soo dib dhacay waxaan isleeyahay dad badan oo maxay ahaato soomaalida ku ahay cadow maanta niyadooda jabtay sida Ethiopia Kenya Imaaraadka dowladahaas oo dhan waa ka xun yihiin hadda maxay ahaato heshiiskaas lala galay Turkiga oo ammaanka badda lagu sugay way ka xun yihiin marka anigu waxaan leeyahay Soomaalida yaa la siyaasayna sida uu sheegay madaxweynaha ha la taageero waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay iyagu meesha isku mashquuli lahaayeen ay heshiiyaan ee annagu dhexdeena aan cadow iska dhigin Itoobiyaanka waxay ila tahay Soomaalida iyo Soomaali oo midaysan ma samayn karayaan inaan badda Soomaaliyan qaadanayna Abiy Axmed ma oran kareen bay ila tahay badda Soomaaliyan qaadanayna markuu leeyahay nin Soomaaliyeed oo adigu kula dhashay waddankana kula joogo ayaa kala shaqaynaya arrinka u fududeynaya
ninka Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax ku wayay Itoobiya inuu wax ku heleen baan aaminsanahay dadka Soomaalida ah waxaan leeyahay ha ka fojignaadaan cadowga inay u shirqoolmaan siiba madaxda ku qulqulaysa Itoobiya oo la Muqdisho ma iman karna Xasan Sheekh baan ka baqaynaa